magaalada Ruushmare ee caasimadda dowladda goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyay dhamaan kuraasta taala ee golaha shacabka guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa maanta soo gabagabeeyay dhamaan kuraasta taala magaalada Ruushmare kadib markii ay maanta qabteen doorashada 4 kursi ee ugu dambeeyay kuraastan kuraasta lagu qabtay magaalada Ruushmare ayaa kala ah hoob eber 12 hoob 137 hoob eber 48 hoob eber 71 oo ahaa kuraasta ugu dambeeyay ee lagu doortay magaalada Ruushmare gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta oo taariikhdu tahay 25/2022, guddiga doorashooyinka Galmudug wuxuu qabtay 4 kursi. 4taas kursi oo kala ah hoob eber 12, hoob 137, hoob 104, hoob 0 eber 48, hoob eber 71. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay murashixiinta kale, waxaa isu diiwaan geliyay murashixiinta kale Yuusuf Xeele Jimcaale, Aashi Cali Xabeeb. Waxaa ku guuleystay murashax Yuusuf Xeele Jimcaale oo helay 93 cod. Sidaa daraaddeed, kursiga hoob eber 12 waxaa ku guuleystay Yuusuf Xeele Jimcaale. Kursiga labaad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga tirsigiisu yahay hoob eber 48. Waxaa isu diiwaan geliyay Faayise Maxamed Jeyte Deeman Cali Xasan. Kursigaas waxaa ku guuleystay Faayise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Sidaa daraaddeed, kursiga hoob eber 48 waxaa ku guuleystay Faayise Maxamed Jeyte oo heshay 96 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga hoob 137. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyay laba murashax oo kala ah Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul iyo Deeqe Maxamed Cabdalla. Kursigaas waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo helay 92 cod. Sidaa daraaddeed, kursiga hoob 137 waxaa ku guuleystay Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul. Kursiga afaraad ee maanta ay qabteen guddiga doorashada Galmudug waa kursiga hoob eber 71. Kursigaas waxaa isu diiwaan geliyay Cabdinaasir Cabdisaabir Nuur Shiiriye iyo Siciid Khaliif Xirsi. Koorumku wuxuu ahaa 80. Kursigaas waxaa ku guuleystay Cabdinaasir Nuur Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo helay 80 cod. Sidaa daraaddeed, kuraastii taalay magaalada Ruushmare oo ah 26, sidaas ayay ku soo gabagabowday. Maanta ayaana qabannay 4 kursi u dambeysay. Waa mahadsantiin. Alaale Faarax Xasan, Raadiyo TV-ga Shabeelle, Ruushmare. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.